ديار سوما. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحافة حزب قوعد. حزب قوعد وحزب قرن وحنا أي مسؤولية كسارة تهي إلى أن تقرن لماذا جمهورية الصوماليلان عد كستو كنت عددت شريتان كقرن لماذا الصوماليلان فرجلنا كسميسة حزب قوعد وحكا سارة حل قارة قرن لماذا جمهورية الصوماليلان جدها يدي بدبا وحن حق أولينا هاي واجبنا نجا سارين هاي إلى أن تقرن لماذا جمهورية الصوماليلان أنجو كدفاع عنا عد كستو كسو حد جدبت قرن لماذا جمهورية الصوماليلان حزب قوعد isagoo tix raaciya war saxaafadeedkii 5tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha laguna sheegay in xisbiga uucid uu ka been abuuray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu cadeynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aanu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku sameeynin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland balse xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan ujeedada nuxurkeeduna tahay raaligelin buuxda oo ku socota gudoomiyaha xisbiga uucid injineer Faisal Cali Waraabe kuna saxeexan yahay xoghayaha koobaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad qoraalkana soo gaaray ee aanu isku waydaarsanay xafiis tu xafiis sidaasi darteed waxaanu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in uu ilaaliyo haybada iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo aad iyo aad baad u mahadsantahay.